in yar marka waxaan dul taagi doonaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo calaamadaha ugu badan oo isku arkaya maxaa ka mid ah waxaa kaloo dhacdaa in qofka bini aadmiga damaciisa iyo dareenkiisa qalbiga aada looga shaqaysiiyo si uu ugu dhaco zina iyo wax la mid a oo de xaddhaaf ah dareenkii dadnimo wax ka sii weyn oo qofka bini aadmiga inuu miirdoosoomaba uu ku dhowaanayo dareenkiisaa la kicinayaa oo xubintii taranka laguma talaacubayo laakiin qalbigii ayaa la kicinayaa kicin khayra caadiya buu dareemayaa oo qofka bini aadmiga ah xuduuddiisii ka baxsan wuxuu dareemayaa qofku mucaashara kaamila inuu wax u galmooday buu dareemayaa markuu soo toosanayo isagoo wada burburay oo meel iska qaada lahayn oo jirkiisoo dhani daalan yahay ayuu dareemayaa waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa oo asbaabtii guurka oo dhani ay muhaya u tahay wax caamil iyo sabab ka hortaaganina aanay jirin dhaqaali uu haystaa hawshii oo dhan uu geli karaa maxaanku dhahdo wax maxaan kuraa brogram mustaqbal amaba tacliinu yani higsanayay wax lamidu nafta ku qancayaa ma jirto mar alaaliya markii xaalad guur lala soo qaado ayuunbuu darafkaa kala tegaya sabab alaaliya islama garanaya wuxuu leeyay nin waan u baahnay inaan de reer yeesho laakiin isma kaantarooli karin mar alaaliya markay layla soo qaado arintaa ayuunbaa naftaydu ay si kala noqonaysaa taas waxay tilmaamaysaa in caamil kale oo guurka ka hor jooga meesha uu jiro talixaad qofku wuxuu dareemayaa shaki ah warniyow haddii aad guursatad waxba ka guri maysidee meesha ha ku ceeboobin ayuubis odhanaya waa shaki ku jira xumintiisi wax ceeba ma le awooddiisi wax dhibaataa ma le laakiin mar alaaliya markuu dhinac guuru jeesto ayuunbaa tashwiish ku furmayaa uu leeyahay waxba kama taraysade macee baad soo jiidanaysaa waxaa kaloo jira inta badan qofku marka kelidii yahay si aanu isagu aanu iskaantarooli karayn unbuu gacantiisa xubinta taranka kula cararayaa kaga shaqaysiinaya xubintaa taranku may gacantiisa mar walba ku maqan tahay mana kaantarooli karo taas macnaheeduna waxay tilmaantaa inuu jiro caamil waxaan ku qasbaya oo xubintiisa taranka inuu ku lacaabo doonaya waxaa kaloo jira haweenka oo kale marka la yidhaahdo aabba aan ku bixinno ama iyadaba waxaan kuraa loo soo bandhigo maya unbay leedahay maba ogolaba guur sidiisaba ama waxay leedahay dhammaan wixii rag oo dhan ama aabbahay ha noqoto ama hooyada ama walaalkay ha noqoto wixii rag oo dhan way ii uraan uma qaadi karo urtooda qadhmuun bay ii uraan waa tafriiq weeyaano iyaduna marka ma guursan karto waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ama qofka hurdaa inta badan wuxuu ku riyoonayaa riyooyin iyo axlaam fasaca oo aada iyo aada u argagax badan oo aanu ku nasanaynin hurdada masalada noocaas oo kale ama hurdada dee qarowga leh asbaab badan oo kalena way keeni karaan sida macaankaoo kalea keeni kara dhiikarkaoo kalea keeni kara guriga aad ku joogto oo oxygenta ku yartaa keeni karta marka waysa soo gelayaan xanuunkii maadiga ayaa kan xagga maxaan ku dhahaa hurdada oo aada aada ugu qarwayso waxaa kaloo ka mid ah xayawaanaad mufras ah oo ku ugaadhsanaya ayaa had iyo jeer weerar kugu haya ama bisad madow baa mar walba kusoo weeraraysa ama libaax baa kusoo weeraraya ama awr qooqan baa ku eryanaya xayawaanaad had iyo jeer ina waxun ku yeelaan waxaa kaloo ka mid a qofka oo ku riyooda bini aadmi abuurtoodu ay si kala tahay ama wax dhaadheer oo khayr caadiya ama makhluuq gaagaaban oo dee xuduuddii maxaan ku dhahaa bini aadminada ka baxsan baa mar walba kuu soo dagaal tegaya oo hawsha maxaan ku dhahaa dhibaato kugu haya calaamadahaas iyo qaar kale oo badan waxay u calaamad yihiin qofkani inuu haysto ama ay la soo xidhiidheen makhluuq haddii alla yidhaahdo cadow ah oo doonaya inuu noloshiisa xagga taranta uu dhaawaco waxay taas markaa u baahan tahay ciddii aqoon u leh maa anzala allaahu daa-an ilaa wa anzala macahu dawaa cudur ilaahay ma soo dejiyo hadduu soo dejiyo wuxuu ilaahay soo raaciyaa dawadiisa soo raaciyaa marka inaad meel baas iyo shirki iyo gaalnimo iyo neef la gowraciyo dhiig lagu marmariya wax la mid a inaad magansato maahan waxaad fahamtay
ibliis inuu cadowgeenna yahay, sida aynu ku bilownay aayadahan qur-aanka ee casharkeenna maanta ugu horreeyey, siduu ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga waramay inuu ibliis cadow yahay. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna. Ibliis wuxuu rabaa siduu aabaheen iyo hooyadeen u qaawiyey, ayuu rabaa innagana inuu xayada iyo xishoodka inooga qaawiyo. casharkii kan ka horreeyey cadaawadda ibliis waxaan idinka tusay isaga oo kaadidiisii inooga dhigaya iidaam. Saabinkii dhowaad idinkama warramin, ninkii shaydaanku ku shaqaysanayay ee kolayada qaadka ku kaajayay ee kaadidiisa lala hoos booday, waa caalamalislaam bay ka dhacday inuu nin kaajaya wax la moodo kaadidiisii oo kolayga la hoos dhigto. Ibliiska kaadidiisa iidaanka inooga dhigay, haddii aynu weheshanno ama aynu rafiiq ka dhiganno, ma u malaynaysaan hadh inuu inoo jiidayo, hadh inoo jiidi maayo? Marka insha allahu tacaala casharkeena caawo halkaasuu inoogu joogayaa. Weli waxaan ku jiraa, arartii baan ku jiraa, weli maan gelin sixirka iyo hawlihiisa iyo isha iyo hawlaheeda iyo nidaamadaasoo dhan weli maan gelin. Weli waxaan ka warramayaa un cadowga iyo sirtiisa iyo goldaloolada halkuu inooga soo dhacayo, iyo sida uu maxaanku dhahda cadaawaddiisa inoola dhaqmayo, iyo inuu kaadidiisa ina waraabinayo, inuu maryaha inaga tuurayo sidii aadam iyo xaawa, ayaynu intaa ka warramaynaa si aad dagaalka aynu geli doono culayskiisa aad u haysataan qaabka loo dagaalamay inaad fahamtaan. maanta casharkeenu halka inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.